dowladaha Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa waxaa lagu wadaa in wadahadallo ugu furmo magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Ujeedka wadahadalladani ayaa ah sidii loo soo afjari lahaa xiisadda ka dhalatay is-afgaradkii ay Soomaaliland la gashay dowladda Ethiopia. Wadahadallada labadan dal ayaa waxaa isku keenay dowladda Turkiga oo muddo bil ah ku dhex jirtay sidii ay isku keenay dowladaha Soomaaliya iyo Ethiopia, iyadoo warar kale ay sheegayaan in wadahadalladani ay qayb ka yihiin dalal kale oo ka mid yahay Mareykanka. Waxaa dhinaca Soomaaliya u matali doona wafdi horkacay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi iyo wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, halka Ethiopiana wakiil u yahay xubno uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia. Wasiirka ayaa shalay gaaray Ankara. Dhanka kale, Axmed Macalin Fiqi ayaa la filayaa in uu maanta amba baxa halkaasi. Sida aan xogta ku helnay, wasiir Fiqi ayaa la filayaa in uu shir jaraa'id qabto ka hor inta uusan ka dhoofin Muqdisho, isagoona sharaxi doona qaabka ay wadahadalladu u dhici doonaan iyo mowqifka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogta ayaa sheegaysa in Ethiopia diyaar u tahay inay ka laabato is-afgaradkii Soomaaliland, halka Soomaaliland la filayo in Ethiopia u ogolaato in ay ka kiraysato takad ganacsi ee Soomaaliya. Xiisadani u dhaxaysa Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa waxa ay salka ku haysaa heshiis ay Soomaaliland la gashay dowladda Ethiopia, iyadoona Soomaaliland ay sheegeen in ay sameyni doonaan wax kasta ay ku heli karaan aqoonsi. Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhaqtar khibrad sare leh. Ku soo dhawow Umma Hospital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay, waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor waliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtarada haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horey u soo fuliyay kiisas badan oo guuleystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn, waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyay qalliimo badan oo guuleystay, dhakhtarka qalliimada guud iyo laabriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan. Maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidaysu fursadan oo hadda soo booqo khubaradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raali geliya. Naga soo wac ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.